galo bara ha gaya durustan ka garanayne hal darina yahay hal dar wallow wayo ilmi gama tagiye tete ku horeyano hakii maskaxday dhisanay hubal khir qadano hirka nolosha taalintay horumarane hal darina yahay hal dar wallow wayo inu yahay lama uran horan loo gaye ilma halaba sana jiray ku haynayano hooyada dhehetay sidee u habay ane hal darina yahay hal dar wallow bismillah assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh my name is Samna Rahman Ahmed I'm grade 8 in Haldar school this and subject I'm talking is science. What I'm taking today is electricity and magnetism. Alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Khadr Faisal Mahmoud. I am graduate in Haldar School. The subject that I presented today is science. The topic that we're talking about, it is electricity and magnetism. And today I want to present the topic of electricity and magnetism. Electricity is a form of energy that exists from particles such as proton and neutron. And what magnetism is excited by a magnet when they attract or repel each other. And electricity and magnetism are combining in many applications to use daily activity. These tools or machines include electric bell and electric motors and electric fan. Have you ever wondered how fan works? Yes, because magnet and electric connecting, coming and connecting. But today I want to talk about electric bell. The electric bell needs the things that now needed the electric bell. The first thing that electric need in there. This thing is the inside of the electric bell. This one is the battery that is giving the electricity. The switch that is giving that have on and off. This one is a spring, that is electricity. Soft iron have a hammer that is heating gun. The gun is making a sound. How works the electric bell is when the switch on the circuit place where the electricity flow gets completed and the circuit starts flowing. An electromagnet creates, which is attract the soft iron that has a hammer. The hammer then hit the gun and sound is produced. The opposite of the of happiness when the switch is off, the current stops flowing. The electromagnet is the magnetism will not attract any iron, making the soft iron not to be attracted. The soft iron first is attracting, but when the switch is off, the soft iron is not attracting, and the spring pull backing, making the hammer, the spring that's making to heat the gun, it do not heat it because the switch is already off. The hammer is doubled to heating gun. The hammer that is that heating the gun, and the gun is making sound. It's not there because the hammer is not heating the gun. Now we make the electric bell we are talking about. And now these days we are using electric bell, but traditional we are using the one we are using the hand. But that one have many problems for when you are heating that, it's heating your pain, it's causing for pain, and every time it's taking many energy. But this one is taking on, it's only you brush that switch only. And I want to tell how it's working this electric bell. Before we start, I'm going to talk about electric bell. I'm going to talk about the electric bell. Markaasi aan si fudud aan u soo sameynay. Marka kan waxa ku jira xagga switch-ki, battery-ki,
يا دينبدي أو دينبدا ده حي ده حجتو مغناطيسم كي سميني سي إناي إناي ورجسو إناي تصور تشيني سا مسبارك مسبارك أصور دي مهامر كي جراحي كنكا تناوى كنكا حكا ممكن نبضا كان يوا بوزيتيف أو بلاس كان نوا نيجاتيف كانوا يسويتشي مركا وسيني هاي واقف إميكا أو ما هقوم مركا كان لكينا روح لوق واحد وسميني هاي موسوك هنا إنو سميو كرم أولي جي لاحظ سمعنا انت تنقض انه وقع انه هما بسرعة جدا يمكن اوقف اوه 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 كنا في الضغاقة مركا لقى قرعة وحا نقول لدي مهمتاس اوه حتى وسنة يكارن كي وريك جني اما بك اوه ما مهمتيس امكا قرعة جي مركا لا كنسة لو قح له وحا كارن كي ايا الضغاقة وحا او سمعنا انه وريك جدي نبقى تاسو قرعة يا وش وحينا بريغارت وحا لو استعمال تشري إلا استعمالا كان قاعدة تاسو إن الشفران بدن كاها قادن جرتو مراقي قاعدة سبب يدون تدين إيقا عانتو حمونتو كان هو مركلي أو تابس تسويجكا ومحق ساقودا قاعدة مدامو إن إمكا بحاليني إنا سمينو بحالكي أو سويجكا ليا أو نوفو لذين إنا سويجكا ليا تابسنو ومركار لو استعمال كري حانونا فضان إنو دايقا ما إنا حانونا تسو قاعدان وتصحيطا إن الجب بدن أد وقتك استقرع عسن أنا ومرك ليه تابسته حتى واحد شرام مركا قار لغو سيفكري وقت قدون سين القرع ده بالكا ووقت قال مركا تو سيفكري سو وويت هيتكو وقام بلاب دونو إنو بردو ساعتكا وحيل قاعد خوب برغرف ساعدو يقو سويتش كتاب سني أيو كو دقاقايا أنو كو شقينا Thank you for your presentation, Hamdi and Hadar. Because you are two, I'd like to ask you some questions about your presentation. The first question would be, what is your presentation that important in the world outside the school? How is your presentation important outside school? How is it used outside school there? Because some people do not know what helping the bell. Now when they see the things that we help it, the bell, they make it the bell is because now the some big buildings have are army for that when the fire is coming, they pushing only that army. The people that is near in that building, they be coming out. That's wonderful. I would like you to explain what you have just explained in Somali now. And waxaan ila maanta ka hadlanay amaan ila maanta sharaxanay wuxuu aha electric balkan ama balkan inuu ugu shaqeeyo schoolkeena inoo sheegaya sida tusaalahaan oo kale marka la qaraacin xisadii dhacaan oo kale ama la bilaabi doono ee kani waa si information oo kale uu bixinaya dadkii wuxuu sheegaya tusaalahaan oo kale hadii la doonayo in xisadu dhacdo jaliska la qaraaco wuxuu sheegaysaa in xisadu dhacdo soo maaha marka anagu waxaan ka hadlanay balkan dam inuu waxyaalo fara badan noo isi gareeyay de sidii horanaad ogeydeen inuu dib iyo energy fara badan iyo gacan xanuun iyo waxaad ka qaadi jirteen balse laakiin iminka waa laba siyaado kaliya marka liya taabsato switchka iyo marka le oo ama waxa ku programso xiliga doonso inuu ku dhaco oo xiliga doonso inuu ku dhaco ku dhaco baa My name is Muahid Muhammad Mohamed. I am in grade 8 at Haldor Primary School. Today I want to present a subject called social and the topic is hydroelectric power. My name is Mudassir Ahmed Noor. I am grade 8. I learn at Haldor School. I want to talk the topic in hydroelectric power. My name is Abdelkhan Sahatid. I'm in grade 8. I learned at Haldor Primary School. I want to talk about hydroelectric power. This is
is hydroelectric power. Hydroelectric power is a process of generating electricity by using water. It's a form of energy, a renewable resource. Advantage of hydroelectric power: generate electricity, flood control, irrigation support, and cleaning drinking water. Hydroelectric power ku waa habka looga dhaliyo biyaha dabka. Waa is a process waa habka of generating looga dhalinayo electricity dab by using iyadoo la isticmaalayo water biyo. Wuxuuna ka mid yahay it's a form of energy, waa qayb ka mid a tamarta. A renewable resource, waxaa loo isticmaalo waa tamar dib loo adeegsan karo. Advantage of hydroelectric power: generate electricity, waxaanu ka samaysan karnaa dab iyo light. Flood control, waxaanu sidoo kale advantage faa'iido noogu leeyahay in aynu samayno dam noo ilaalinaya inuu flood dhaco daadad uu noo kontaroolo biyaha. Irrigation support, sidoo kale waxa uu muhiimadi noogu leeyahay in aynu markaynu biyaha biyo xidheenka samayno dhaamka ku samayno aynu dhaamka aan biyo xidheenka ku samaynin ku adeegsan karno inaynu irrigation samayno waraab aan cleaning drink water. Sidoo kale waxaynu adeegsan karnaa biyaha dhaamka aynu xidhnay inaynu cabno. The dam creates a head or the height from which water flows. A pipe called penstock carries the water from the receiver to the turbine. The fast moving water pushes the turbine pulleys. The water falls on the turbine pulleys, turn the rotor. The moving part of the electric generates. When the coils of a wire on the rotor sweep the bus, the generator's stationary coil stored electricity is producing. Waxaa weeyaan how to work hydroelectric power. Ugu horreynta waxaa la sameynayaa in biyaha aynayhi in dam la soo xido. Damka meesha laga soo xidhina in biyo fadhiya laga sameeyo hydroelectric powerka. The dam creates, damka waxaa laga sameynayaa a head or the height from which water falls, meel ay biyuhu soconayaan. Biyihii waa kuwa halkan ay soconayaan. Biyihii waxay soo qaadayaa baybka loo yaqaano penstock. Markay biyihii soo qaadaan, si toosa waxay u tegayaan halkaas oo halkan waxa la yidhaahdo turbine. Turbine-tuna waa marawaxadda halkan ka wareegaysa. Kadib markay marawaxaddii wareegto, biyihii markay halka soo galaan, waxaa dhacaya inay marawaxaddii markay saa wareegto ay biyihii badna halkaa cid kor tagaan, midna ay hoos tagaan. Kuwa markaa halkaa hoosta taga dib ayay ugu soo noqonayaan xeelka. Laakiinse kuwa halka sare taga waxay toos u tagayaan generatorka. Generatorka markay tagaan, kadib generatorkii ugu wareegaya, markuu wareego waxa uu dhalinayaa dab. Kadib waxaa u gudbinaya meeshaas halkan ay ku kaysan tahay power house-ka oo ay ku kaysan tahay electricity-ga. Markuu power house-ki tago, saving buu noqonayaa marka la qeydiyo. Kadib waxaa loo gudbinayaa transformer-ka. Sidaas bay marka lagu sii gudbiyaa electricity. And also generate a simple electricity by using water in our house. Sidoo kale waxaynu ka dhalin karnaa dab inagoo isticmaalayna guryaheena u khaasa, kaas waxay ahayd public oo dhan inay isticmaalayaan, laakiin kan guryuhu u khaas yahay. Using a simple apparatus, waxaynu adeegsanaynaa hab ka fudud habka kale. Sidaa halka ku arkaysaan. Importance of hydroelectric power. Hal muhiimadaha uu inoo leeyahay hydroelectric powerku. Hydroelectric power is important to our nation. Waxa uu muhiimad u leeyahay dalka, kaasi uu ka caawinayo inuu development dalka yimaado, growing inuu koraan, population dadkii inay bataan, and modern technology iyo inay technology kor u kaco oo modern noqoto. Require fast amount of electricity, in loo isticmaalo sidoo kale electricity-ga in laga dhaliyo, in aynu isticmaali karno creative mid aynu ka samaynayno building-ka aynaa dhismaha and expanded iyo fiditaanka arday. Daynabadii iyo leerkii sax waxaa loo isticmaali karaa waxa weeyaan marka biyihii lagu soo shubo marawaxadii baa wareegaysa biyaha markii lagu shubo. Markay marawaxadii wareegtana waxay sii wareejinaysaa generatorka oo daynabadii ah. Daynabadu markay wareegtana waxay sii shidaysaa oo dhalinaysaa dab. Halkan waxaa ka shidaysa. Marka warankani waxa weeyaan simple hydroelectric power.
aan waxa aanu ku koobay yahay maruuxadii tiinabadii iyo lambadii marka hore waxa loo isticmaal karaa sida ugu wareegay waxa weeyaan marka biyo ku soo shubto maruuxadii baa wareegsa maruuxadii markay wareegtana tiinabadii baa wareegsa tiinabadii markay wareegtana waxay dhalinaysaa tabkii tabkiina wuxuu sii shidayaa lambadii بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبعد كنتي آذيات بمهاتسين أرداداس سفي عن قيمها لأسود شهدي برنامجك وحاويا إن بضن بارنتي أرداداس الوسود تبعي وحاويا آذيات بمهاتسين سدا وعاوصوا بحي intii bandeed ee lagu shubay runtii laba su'aalood baan insha Allah ta'ala ardayda weydiin doonaa presentation ka ku saabsan amba mowduuci ay soo jeediyeen su'aasha koobaad waxaan weydiin doonaa ardaydii presentation ka si guud waxa weeyaan uga hadlaysay ardayda mawaahib waxaan noo sheegi doontaa faa'iidada uu hadaro electric power ku u leeyahay nations amba qaramada si guud qaramada si gaarana waddankeena Soomaaliland insha Allah. Horta wuxuu muhiimadii noogu leeyahay dhanka qaramada waxa uu naga caawinayaa development-ki inuu horumaro dalku. Qaramada sidoo kale waxay ka caawinayaan inay noqdaan kuwa dadkooda u soo jeesan qaranka sida dawladdu markii dadkooda u soo jeesatay u sameeyso hydroelectric power-ki waxa dhacaya dad aan haysan lacag ay ku bixiyaan electricity-ga aan isticmaalayno ee generator-ka ka soo baxaya halka kan lagaga dhalinayo biyaheena inoo keysana waxay ku caawinaysaa dadka aan waxba haysan inay bilaash ugu galiyaan ba iyagoon wax lacag ka qaadin waxay kale ay muhiimad inoogu leedahay inoogu caawinaysaa halka dadka marka la eego in ay dadkii noqdaan kuwa isku tiirsan oo ay ku tiirsan dalkoodii oo aan mararka qaar waxay sababtay inay alaabaha uga dhano qaaliyoobi dalku marka la arko inay dadkii ka dhoofaan waxay kale inoo sahlaysaa in ay qofku lacagtii uu bixinayo electricity-ga inuu in ka yar markuu bixiyo ay sii finu noqoto aliyad maasata mashallah su'aasha labaad waxaan weydiin doonaa inshaallah ardayga Cabdiqani Cabdiqano waxaad sheegi doontaa inshaallah hadii Soomaaliland lacala ay ino keento hydroelectric power amba hab yaani ku shaqeynaya in dabka laga dhaliyo electricity sidee buu noqonayaa yacni amba development intellect ayaa la gaaraya waddankeenu horumar intellect ayuu sameynayaa horumar farbadan waynu gaarayna waayo waxaanu ku waxaanu iska deynaa dabkii baatroolka ku shaqeynaya lacagta farbadan ay iska deynaa kaas oo naga fasatay maqa biyo hadan ka dhalo generator tamar aynu ka dhalo waye aad iyo aad baad mahadsantihiin insha allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa guul su'aal shawd dambeysa insha allah waxaan weydiin doonaa mawaahib resourciga runtii waxaa loo qabiyaa laba marka imika waxaad ku sheertay hydroelectric powerka renewable marka bal nooyar faafaa renewable waxay tahay iyo qaybaha ay u qaybsanto renewable-ku waxa weeyaan tamarta marka la isticmaalo haddana dib loo isticmaali karo waxaa ka mid ah imika hydroelectric power-kan ka hadlayno biyaha laga sameynayaa biyaha waynu xidhanaynaa daamka marka uu sameeyno biyihii siifin baa noogu dhacay oo noo keysanaane kadib biyaha dib waynu isticmaali karnaa sidoo kale waxaanu isticmaali karnaa irrigation-ka waxa kale tamar kale waxa jirtay la yiraahdo dabaysha tamarta dabayshana dib weyn u isticmaali karnaa sidoo kale tamarta cadeed ee ka dhalinay solar tan oo isticmaali karnaa dadinki onarkay ardaydaas si fiican buu sharaxday processka hydroelectric power ka loo sameeyo iyo sida maxaa kula dab looga dhalin karo bal maxaa is leedihiin ka waaqi ahaan amba ka Soomaali ahaan waddankeena hadii la keeno ama hydroelectric power ka aynu sameysano muxuu inaga bedeli karaa haddii tahay dhinaca dhaqaalaha haddii tahay dhinaca dhalinyarta iyo shaqaalaha iyo horumarinta haddii tahay dhinaca maxaan ku dhahdaa halabuurki ganacsi bal maxaan ka faa'iidi karnaa baas leedihiin idinkoo fikirkiina
dhamaantiin ka wada qayb qaadanaya qof kastii fikirkiisa. Ugu horeyn wuxuu ka qayb qaadanayaa gaar ahaan dalkeenna marka la keeno inuu dadkii aan waxba haysan horta ay helaan layd, kaasi oo haddii dowladdu karayso ay ugu geli karto bilaash layrka. Waxa kaloo ay noo keenayaa inay noqono dad isku tiirsan oo dalkooda ku tiirsan, kaasi oo wax ay iyagu anfaa iyagu ay barteen oo intifaacsanayaan. Marmar fara badan waynu ka gaadhanaa, waayo maxaa yeedeen waxaan isku dayaynaa dabkii laga dhalinayay baatroolka ee dadku ee lacagta farabada laga qaaday oo dad dabkan kale lagu geliyo si bilaasha, lacagna lagaaba qaado biyaha socda dabka dhalisaba. Kale waxaanahay uu ku caawinayaa dadkeena ee miyiga degan inay dalagoodii si fiican ugu baxaan oo biyaha ay kaysadeen ay ku waraabsadaan. Sidoo kale waxaa jirta mushkilad kale oo iyaga haysata oo aanay haysan electricity aan badab, kaasi oo bilaash ku helayaan oo ku caawinayo nolol maalmoodkooda. Hirarka nolosha iyo tacliintay horumarane.